السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك كحرم فتوش فمري السود وهذا وولاش فتوش كنا تداوري سينا يا قلد وفتوش فمري ما شاء الله ما انتو حربا سؤالو إن أن كتشوابو هدي له إدماء أصحابت إغسويديين إن دعودي أوكي دعودي إيه سرسنك بيسك وجرتا أوكي السود وهذا مرك برمامج كسبسكرايب صار gambalaal furax hada horno la joogtay hada nagu soo biirtaba waxaanu ku leenahay welcome back bye assalamu alaykum kusoo dhawaada fatush family online store oo aad ka helaysid daahiye aad u qurux badan daahiyada design madu ugu dambeeyay ayaad ka soo dalban kartaa hadii aad xiiseynayso naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama snapchat kaga ugu darso also waxaan hayaa go'yaashi sariiraha iyo miisaska qadada alaabta lagu sharaxay oo aad kala ra kala duwana state kasta aad joogtina shipping waan sameeyaa hadii ilaahay idmo su'aalaha waxa isoo weydiinaya waalidinta especially su'aasha ugu horeysa waxa weey fatuushay hadii aan u dacwoodo raba ilma inaa u dacwooda aan dhalay asal 6 sano wadanka joogo wali aan citizen noqonin waxa lay ugu la dadba waxa ugu taliyeen and green card ugu dacwo because citizen hadaa noqotid waxa weey xaq ma yana ilmaas yaacna inta marka joogan ada wuxuu dhan waxayna ilmihiina way iga qaan gaaraan su'aashu aad bay u farabadan tahay okay way isdaba joogtaa because ilmihi baa inay iga qaan gaaraan ka baqaya okay because uu dacwooda horta number 1 green card ka marka dacwo ku fureysid waa ku dacwoon kartaa okay waa laakiin maxaa isweydiyaa madqaana first horta markii hore oo green card adoo 4 sano 5 sano joogtid hadii wax ku xareys waxa lagu leeyahay oo waa markii hore aad wax xareys okay because qofka markuu imaado wadanka chance baa u haysta ilmahaaga waa dadka waxba lagu xireyn okay shaqo iyo wax soo lagu xiraa laakiin aadan sirsin la sugeyn so why aad u sugtay intaas dhan lagu qaaday 1 year ugu horeeyna ku dacwato waa soo hadii lacal ay dhacdo adoo 6 sano joogtay 6 sano yusi already passport-ki baa gaartay green card wax ku xareynaysaa waad ku xareyn kartaa laakiin waxa ku fiican inaad citizen noqotid oo marka hore aad qaadatid because tawsaqad qofka i weydiinay waxa laga yaabaa inuu dacwoona ilmo bisu markii ii sheegay laakiin waxa laga yaabaa ilmo hooyada inay la socoto okay marka citizen noqotid oo dacwooto inta ilmaha kanta ilmo hada yar yar yihiin way sa qaan gaarayeen way ku heliyaan caafimaad iyo iskuul iyo wax kasta okay adi ma bixinaysaa okay qofka weynka ah ayaa wuxuu bixinaya waxa bixinaysaa caafimaadkiisa wixiis okay hada kala soo qaad gabar ay maatay maamad yacna gabar la qabo waa hadii lacal ay uur yeelato waxaa laga bixinaya sanadka ay uurka leedahay okay markay dhasho waa lagu kala yaacaya markay saa u dhasho waa laga xiranaya marka laakiin cunugii yaraa markuu dhasho wuu leeyahay caafimaad caafimaad wuu helayaa mi yaraa taal income kaaga saaid ku sahayna marka qofka intaa ka carareysid green card-ka waxa kaaga fudud yacni citizen-ka intaa ka carareysid waxa kaaga fudud qofki asagoo yeesha asagoo qaata citizen-ka because citizen-ka xaquuq badan baa leedahay qofku waa lagu soo dedejinayaa dee waa 3 year un inta oo qofka isla markii uu qaadanaya sharciga 3 year waa ilmuhu hore ka qaadanaya oo ilmuhu hadda qaan gaar ahayn waxa waa eeg waaba dhagdhagba laakiin qofkii aad fiisada ku keentid waxay sameynayaan 3 sano ay sugeen 3 sano wax saa u badan maaha unless uu qofkii dee xanuun ilaahay nagu maridee uu qofkii isbitaalka wuxuu baahan laakiin 3 sano ay tahay wuu is celin karaa qofka carana wuu is celin karaa hooyadin hadday uur yarato waa la siinayaa sharciga marka inta qofkii sugo ilmihii ka qaan gaari lahaayeen because 21 wixii ka hooseeya baa ilma ah oo ilmay baa lagu treat kareyna oo isla markii qofkaas waa lagu soo qaadaya marka that's why haddii cunugii aad isugu 18 aad dacwadii bilowday okay waayo inaa ka gaarsiisa laga yaaba laakiin asagoo 19 ah waxa waayo you only have 2 years okay 19, 20 and 21 kiiba haysataa oo 2 yearna hawshas ku soo gabagabaysid waa sometimesna tebaash wax iska jiidan iska jiitan daada corona virus markuu socdo kale yaa uu xaynaayo ubaxkii yaa uu xaynaayo maxaa dhigi jiray cidna waxaa laga yaabaa inaan waxba la marsiinin
oo aan the coronavirus dirtiisa dadku u fafadhiyaa because isku socodkiiba jirine. Marka waxaan dhihi lahaa aniga qofkaasoo u dacwo sirsinka okay why marka qaadatid waxba kaama dhibeyso. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay sirsinka u qaadanin because of dacwada. Hadda qofka haddii for example asagoo haysta green card hadduu dacwo intuu qof awal ugu xareysna upgrade baa samaynaysaa, okay? Meeshii dacwadii kaaga xareysneyd baa waxaa u diraysaa inaad isbedeshay oo aad noqotay qof sirsin ah, okay? Labadooduna way kala xaquuq badan, especially markii dadka la keenayo, okay? Way kala xaquuq badan because markaa sirsin dadka qof wadanka u dhashay camal baa lagu la dhaqmaya, laakiin qofka kale adaaba permanent resident, okay? Inta waxay rafijinima ku jirta qaxootinimo. So qof markaad hadda laag qof cusub markuu wadanka imaado kale waxa u fiican in uu markuu saa u imaado inaad hore dacwada ka xiriirto. Badanaa dadka ma ogo waxay sameynayaan, way iska joogaan ayago dacwada waxay arkayaan ayagoo 6 sano 5 sano meesha maraya. Laakiin adiga markaa saa u imaatid haddaa ilmaha aad dhashay ama ninkaaga u xareysay adigoo weli sharci qaadana imaanaya, okay? Adoo weli sharci qaadan ba imaanaya ilmaha, ilmihii yar iyo ninkii waaye. Marka iska ilaaliya dee, ha ka cabsanina sirsinka, okay? Sirsinka cabsi maan faa'iidu leeya, okay? Faa'iidu leeya waa baalka dhan oo lagu codeeyo oo maxaa dhihi jiray barashadiisu dadka ay ka caranayan oo lagu codeeyo ood ku codayn karto xaquuqo badan baad ku leedahay haddii ilaahay. Marka xaray qofkii saa istaaga, isla markii xaray qofkii sirsin leh, xaray weliga dacwo. Haddaadan rabi qofka ilmaha inaad u dacwatid, taas waa another bug. Another bug. Badanaan waxaa arkaa dadka markay ila soo xiriirayaan age-ka ma fahamsana, sanadka waxay u moodaan ilma yar iska leh, yacni sanad ilma yar waxay u moodaan 5 sano jir 6 sano jir, no? 21 xataa meeshaan waa ilma yar. Oo markaad dacwo xiriiraysid ilma yar weeye, insha Allah. Marka waa soo mari, waan soo badin doonaa insha Allah barnaamijyadan xareynta ama dacwada ama ku saabsan citizenship-ka. Aad bay asxaabta u jecel yihiin ugu haystaan. Stay tuned qaybaha dambe insha Allah. Share nala dheh asxaabta anfacayso in waxaa laga yaabaa su-aalahan kale isweydiina haddii ilaahimo. Waa fatuusho ku dhahay sidee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.